dagaalkan oo dhariyay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa barkeenbadii maanta ka qarxay deegaan u dhow laba gallo oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan degmada Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud. Dagaalka ayaa u dhaxeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka soo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhabad ee isla gobolkani Galgaduud. Inkastoo weli deegaankaasi lagu soo waramayo in laga maqlay dhawaaqa rasaas goos goos ah oo ka dhacaysa halka dagaalku ka dhacay, haddana wararka hordhaca ayaa sheegaya in qasaaraha dhimashada uu gaarayso ilaa iyo 6 ruux, halka in ka badan 15 ruux ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaa loo kala qaaday isbitaalada magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ee isla gobolkani Galgaduud. Goob joogayaal la hadla TV-ga Universal waxay sheegeen in dagaalku salka ku hayo dhul daaqsimeed, isla markaana la isku dagaalay baraaga dhinacyada qaarkood ay doonayeen in halkaasi ka qotaan. Labada maleeshiya beeleed ayaa sidoo kale waxaa wararku sheegaya in saacadii lasoo dhaafay heleen gurmad hor leh, iyadoo qasaaruhu intaas uu ka sii badnaan karo. Ma jiro ilaa iyo xilligan war ka soo baxa maamulka galmudug iyo weliba sidoo kale ciidamo kala dhex galay labada maleeshiya beeleed ee halkaas ku dagaalamaya. Inkastoo dagaalku badhankiisa uu qarxay barkeenimadii maantay, ma ahan markii ugu horreysa oo dagaal beeleed uu ka dhacay deegaanada dhaca dhanka galbeed ee gobolkani Galgaduud, waxaana sidaani oo kale horay dagaalo ay ugu dhex mareen isla deegaanadani maleeshiyaad ka soo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ee isla gobolkani Galgaduud. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.